mid kamida isimada ugu saameynta badan bariga Sool ayaa la filayaa inuu Soomaaliland u soo gacan galo kadib markii ciidamada Huwantahay ay ugu awood sheegteen magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool warbaahinta xuquuqaha loo baaris iyo dabagal ku sameeyay sababta keentay Sultan Mustafa in loo geysto dhac iyo jirdil ayaa waxaan soo ogaanay qodob dhowr ah dhinaca kalena ciidamadii ugu badnaa ayaa isu dhiibay qaybta todobaad ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo kasoo goostay Huwanta muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnayd magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool warbixintaynana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay habeenimadii xalay ahaa ciidamada Huwanta ee fariisimada kule magaalada Laascaan oo ayaa falxun kula kacay suldaanka guud ee deegaanka Fiqishini duub kan dhaqan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ka dhex muuqday garaadada bariga Sool iyo mashruuca Soomaaliland looga soo horjeedo waxana uu kala dab qaadayay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Budlaan iyo Laascaan oo ay Huwanta qayb ka mid ah fariisimo ku leeyihiin muddooyinkii ugu dambeeyayna waxay soo taraayay kala shakiga iyo khilaafka ka dhexaya xulufada bariga Sool maadaama oo ay ku guuleysan waayeen hadafkii iyo halgankii ay lixdii bilood ee ugu dambeeyay u xusul duubayeen Suldaanka guud ee beesha Fiqishini Sultan Mustafa ayaa waxa looga shakiyay inuu xiriir Soomaaliland la leeyahay iyo sidoo oo kale khilaaf gooni ah oo soo kala dhex galay garaadada bariga Sool sida ila wareedyo hoose oo xuquuqaha aliyay noo xaqiijiyeen taasina waxa keenay in deegaankiisu u badan yahay dadka nabada jecel iyo sidoo oo kale midnimada dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanay qayb ka ahayn qalalaasaha lixdii bilood ee ugu dambeeyay ka socday magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyo hadafka ay leeyihiin deegaanka kaliya ee looga arimiyo magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Budlaan. Isku dhaca ciidamada Huwanta ah iyo suldaanka dhexmaray ayaana dhaawacyo ay ka soo gaareen sida ilo wareedyo hoose ay noo xaqiijiyeen. Waxaa si weyn loo saadaalinayaa inuu iskaga soo dhex bixi doono aragtida gooni u qoosadka ah ee ay aaminsan yihiin garaadada bariga Sool. Taasi oo u muuqata mid deegaameysan oo waqtigan xaadirka ah looga arriminayo magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Budlaan. Dhinaca kalena waxaa socda gantanka iyo daba mulaclaha ciidamada Huwanta ah ee ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Laascaan oo kana soo horjeeday ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qaybta todobaad oo ku sugan galbeedka magaalada Laascaan oo ayaana ay isu soo dhiibeen ciidamadii ugu badnaa kuwaasi oo ogaaday. Hadafka iyo halganka lixdii bilood ee ugu dambeeyay socday ee mirir dhali waayay in aanay guuli ka soo socon. Ciidamadaasi ayaa gacmo furan lagu soo dhaweeyay qaybtan oo uu horjooge ka yahay taliye Mahad Cambaashe ayaana si toos ah ugu biiray. Hannaanka siyaasadeed ee ay Soomaaliland u dejisay xiisadda magaalada Laascaan oo taliska ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku maamulayay lixdii bilood ee ugu dambeeyay. Ayaa ah mid guulo isdaba jooga keenaya iyo Huwantu inay si toos ah ugu soo biirto ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciidamada maamul goboleedka Budlaan oo qayb ka ahina ay halkaasi iskaga guraguraystaan. Hannaanka siyaasadeed ee xulufada bariga Sool oo guuleysan waayay ayaana waxa uu keenay isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta in khilaaf xoogani soo kala dhex galo. Waxana xeeldheerayaasha siyaasadda iyo qalalaasuhu ay saadaalinayaan magaalada Laascaan oo inay ku soo laaban doonto nabadgelyo mar aan fogeyn iyadoo uu ka babanayo calanka tawxiidka. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.